بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد وحنو مهد علنا يا دمان ضد كمارتي حفلة دان كسوق بقلي قروح ذا بدن سيدو كلي وحنو مهد علنا يا صحافة دا سيدا هاقر لانتا برامج كأوشاقيسي إيو قدقي حفلة دان سوق بنقابيي وحان أغهرين وحان أهم بلينا يا وأن أدعينا يا مدحوينها للدورتي مدن حسن شيخ محمود وحان أود عينا يا إن الله سبحانه وتعالى وفضيه حلك وين لائق مضي سومالي وين أيو مدحوين أوي هاي ودل بربرسن إيو ضد سبالة انت أسمر كان كسو قدبو وحان لي هاي مدن مدحوين بيلها دير كونفريت وبيلها نبادات oo jacayl dowladnimada qaybna ka soo ahaa dhisitaankii yagleelidii iyo barbaarintii dowladnimada mudan madaxweyne waxaan diyaar u nahay hadii aan nahay aqoonyahanada beesha dir konfureed in dowladda aan ku xoojino aqligeena iyo aqoonteena inta ay ka dhaqaaqayso ay ka noqonayso dowlad awood badan xoog badan oo fuliso dhammaan howlihii loo igmaday madaxweyne mar walba waxaan ahaan doonaa dad tala bixiya dowladda tusiya maaragtay meelaha ay dhaliil macnaha u soo jeediya dhaliil toosan dhaliil maaragtay aan dhibaato keenaynin sidoo kale waxaan diyaar u nahay wixii tala ah iyo wixii tusaale ah in aan ka qayb qaadano haddii Ilaahay yaraado madaxweyne marka laga hadlayo beelaha dir konfureed waxa ay ka mid yihiin dadka abaaruhu ay aad u saameeyeen sida aan ognahay dalkeenna waxa ka dhacday abaar aad iyo aad u daran oo baabi'isay dadkii iyo dunyadiiba siyaas daraadeed mudan madaxweyne waxaan codsanaynaa in kaalintii aan ku lahayn maaragtay kaalinta ay ku lahayd beesha dir konfureed haddii noqon lahayd maaragtay mas'uuliyadka haddii noqon lahayd xisaabta 4.5ka haddii noqon lahayd dadkaas dhibaateysan in wax la gaarsiiyo in mudan madaxweyne kaalinteena la siiyo waxaa dhacda mar walba oo abaara ay dhacaan in magacii dadkii abaarahii wixii lagu soo qaatay dad gaar ah la siiyo ama deegaano gaar ah la geeyo waxaa dhacdo in ma aragtay lagu marsiyoodo dhulka qaar in la dhaho waxaa jooga nabadiidkii wax lama gaarsiin karo iyadoo laga duulayo dadkaas inaan waxba loo geenin waqtiyadii u dambeeyay abaarihii dhacday xilliyadii u dambeeyay abaaraha dhacay beesha dir konfureed waxay ka mid ahayd beelaha abaaruhu aadka u saameeyeen sidaas daraaddeedna aysan helin wax gargaar ah marka mudan madaxweyne waxaan ka rajaynaynaa in barnaamijkaas aad siisid kaalinta ay ku lahaayeen beesha dir konfureed sidoo kalena maaragtay ay noqdaan dadka soomaaliyeed waxyaabaha lagu talgalay qaybtooda inay helaan waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkayga in haddii aan nahay aqoonyahanada beesha dir konfureed aan diyaar u nahay inaan kaalinteena qaadano dowladdana aan u noqono garab cudud ciidan iyo aqliba inaan u noqono haddii Ilaahay yiraahdo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shirkadda Hurmo Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo
صدح بقول أو فرن قرالبا وقشو بقى في سي بلاس كاجا حدك تطبل لبعتني أفر حدك نمبر كا حدك لعدت أفرجيس أما كارك كهذا الكا حدك بقول لبعتني اللي أفرجيس كديمنا راعة المامها